wariyayaasha ku dhaqan caasimada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo qayb ka mid ah maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxay cabasho ka muujiyeen goobaha ay ka heli jireen wararka oo aanay haatan ka helin wariyayaasha cabashadaasi ka hadlay oo kuna hadaladoodii waxaan ka hadlaynaa caqabad kale oo taagan oo la xiriirta arrinka warhelista iyo si madax banaan in warbaahintu ay u hesho xogaha ka dhacaya dalka gudihiisa waxaana wariyayaasha halkan jooga oo iyagu dibad joog ka ah kulamada dhacaya ee dalkan arimihiisa looga hadlay ee xaq ay u leeyihiin inay qayb ka noqdaan dadka tabinaya oo aan loo ogolaan ee cabasho ka yihiin qaabka loola falgalo ee dadka xilalka haya ama mas-uuliyiinta dalkan mas-uulka u ahi ay ula falgalaan marka loo eego dhanka warhelista waxaan cabasho ka nahay si guud iyo si gaaraba qaabka wararka loo helo oo dhowr jeer ama sanadihii lasoo dhaafayba taagnayd waxaana ugu dambeeyey shirka ka dhacaya xalane oo maanta qabsoomaya kaas oo looga hadlayo arrin la xiriira iskaashiga Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo sidaas oo kale beesha caalamka waxaan cabasho ka nahay inaan si madax bannaan u heli la'nahay wararka dalkan ka dhacaya gaar ahaan Muqdisho waxaana cid walba oo wax garada oo ama maaragtay dadka dowladda korka ilaashada ama dadka dowladdu ku dhisan tahay ama dadka waxgaradka ee Soomaalida u sheegaynaa in xamar iyo xukuumadda hadda joogtaba laga heli la'yahay wararka si madax bannaan wararka si gaara dowladda quseeya cabashadan intaasi la xiriirtaa waxaana ku baaqaynaa in wariyayaasha anigu aan ka mid ahay wararka raadiya loo fududeeyo wararka inay helaan si shacabka aan looga qarin wararka dhacay iyo xogahooda waxaan soo magacayga waa Cabdixiid Cabdullaahi Daahir waxaan ka mid ahay wariyayaasha ka howlgala magaalada Muqdisho gaar ahaan ragga wararka doona waxaa kalifay maanta in haddii aan nahay wariyayaasha magaalada Muqdisho oo aan ku arag timidaysannahay waxaa kalifay maanta inaan qabanno shirkan jaraa'id cabasho aan ka nahay qaabka warhelista gaar ahaan wararka laga helo hay-adaha kala duwan ee dowladda waxaa jira inta badan wararka waxaa laisugu soo diraa gmailo wararkii loo arko iyadoo wariyayaasha ay taasi ka keeneen dhowr jeer oo hore cabasho iyadoo wararka saxda ah aan la helin sidaas darteeda haddii aan nahay wariyayaasha ka howlgala magaalada Muqdisho haddana shirarka qaar warbaahinta si siman ugama qayb galaan shirkii ugu dambeeyey oo kale maanta horta waxaa farxad ah oo ilaahay mahadisa oo dowladdan aan ugu mahadcelinaynaa in waddankeena lagu qabto shir caalami ah heerkiisa intaas la-eg laakiin waxaan ka sii jeclaan lahayn haddii aan nahay warbaahinta Soomaalida in aan si wadajir ah si guud ah uga qayb galno maadaama hadda noo muuqato in warbaahinta la kala soocay oo dad gaar ah loo ogolaaday marka taas darteed annagoo ka duuleyno aad ayaan uga xunnahay haddii aan nahay wariyayaasha ka howlgala magaalada Muqdisho waa Shamse Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka mid ah wariyayaasha Reporterska ama Warka Doona dhacdooyinka in wararka laga doonayo dhibaato lagala kulmo xarumaha dowladda waxa aad mid muddo soo jirtay si gaara shirkan heerka caalamiya oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho saddex maalin ka hor ama laba maalin ka hor ayaa la soo gudbiyey in wariyayaasha ka howlgala ribootarada iyo kaamirmaanada ay soo gudbiyaan magacyadooda sawiro iyo weliba la isku diray maxaan ku rahaa xog aad u dheer kabacdi waxaa dhacday in markii finalka la soo gaaray wariyayaashii ama saddex tiifi ama laba tiifi madax laga taabta iyadoo moodid si weji garasho ay uga qayb galeen shirkii annagana aan bannaanka ka joogno shirkan waa shir aada muhiim u ah waa shir dowladda Soomaaliya aada muhiim uga waa shir ay muhiim tahay inay shacabka Soomaaliyeed wax badan ka ogaadaan maadaama shirkan shirarka horeeya lagu qaban jiray dalka dibaddiisa marka waxaan dowladda si gaara ay mas-uuliyad uga saaran tahay in wariyayaasha intay ballamisay haddana markii maalinkii shirka uu qabsoomayey la yiraahdo laba tiifi keliya ayaa meesha ka qayb galay taas waa wax aad iyo aada looga xumaado haddaan nahay wariyayaasha Soomaaliyeed ee u shaqeeya shacabka Soomaaliyeedna waxay nagu tahay dhibaato aad u weyn sida muuqato waxay soo gudbiyeen cabashooyin badan oo la xiriira dhanka warhelista barnaamijyada ay qabato dowladda Soomaaliya marka waxaan leeyahay dowladdu waxay leedahay adeeg kala duwan waxaa si gaar annaga arrinteena u taabanaysaa wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya marka waxaan ugu baaqayaa madaxda wasaaradda in si gaar ah arrintan ugu dhabgalaan cabashada ka soo baxaysa wariyayaasha maanta in ay dib u eegaan oo ay ogaadaan in ay yihiin waxyaabo jiro oo inta badan ka dhaca xafiisyada dowladda si gaar markii loo eego dhanka madaxtooyada waxaa jirta markii ay jiraan safarada oo kale oo madaxda u safraayaan gobolada dalka inta badan wariyaal ayaa xafiisyada laga qoraa oo madaxdaas safraysa marka warbaahino si gaar ah madaxa looga taabtaa
iyadoon inta badan loo simin dhamaan warbaahinta afka Soomaaliya ku hadasha dalka ka howlgasha marka waxaan ugu baaqayaa wasaaradda maadaama ay shaqadeedu tahay dhankii warfaafinta in si gaar ah arintan si qoto dheer ay u baarto ay ogaato cida barbaramyadan taagan ee wariyasha ay ka cabanayaan inta badan ku dhaqaaqda